odayaasha iyo waxgaradka halkan jooga oo dhammaantood ka soo jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo lana dhammeeyo colaad muddooyinkii dambe gobolkaasi ka socotay oo u dhexaysay laba beelood oo halkaasi wada degta. Dhanka kale, odayaashu waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo tabashooyinkana la xaliyo maadaama wax daadanaya uu yahay dhiig dad wada dega gobolkaasi, gaar ahaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle la isku yiraahdo. Kulanka oo Muqdisho ka dhacay ayaana hadalkan laga sheegay, iyagoo dhanka kalena tilmaamay in loo baahan yahay midnimo dhexdooda ah. Waa kuwan odayaasha oo hadalkoodii sidan u dhigay: markaan aragnay dhibaatooyin badan, markaan aragnay meelo isdilaayo abgaal ka mida oo sidii galbeedka cadale oon ciduna ku dhahayn ciduna dadkeena kala dhacsay iyo waxyaabo badan oo kale markaan aragnay, waxaan ka moolnay golaha dhaqanka iyo midayntu inay gobol dhigaan iyo ku isilsaaraan abgaal loo yeedo war abgaalo ilmauma maqna ceelnauma qorno la yidhaah. Waxay idiin sheegi mayn, laakiin way idin xusuusinayna walaalayaal, waxaad ogtihiin waxyaabihin la soo maray iyo waxyaabaha dhataa. Waxaad ogtihiin in laga tegay dhaqankii soo jireenka ahaa iyo abgaalmooyin. Mar haddii dhaqankii laga tegay, marka waxaan idiin sheegayaa sac ka horreeya nin koofi dheer hadday kacaan kabay wadaan ma maqashay. Bulshadu waxay leedahay mid isbaare fadhiya oo qoray wax ku diidaya abgaalow ku jiraa, barnaamijka haddaana wadin ma jiraale abgaalow ku jiraa, oday beel meel u fadhiya oo asagu meeshaas meesha uu fadhiya la taxuuxa waraan isaga gelin uusan u gudbayn waa ku jiraa. Siyaasi dadka kor uga galluumeysta oo isaguna ilaashaya waa ku jiraa. Dad oo waa dhaacinbaraysa waa ku jiraa, kabow la fadhaa, wadaad wax taliiliya meelow la fadhaa, bulshadu waa qaybsan tahay. Dadkaasoo dhala kala haysa, dadkaas ilaa laga soo dhex bacshara lama miday karo oo dhimba gobolow meel la fadhi. Runtii meesha abgaal ismaam waa beel mug weyn leh, waa beel dhaqan iyo siyaasad iyo maxaan ku yidhaahdaa waxtar iyo horumar iyo ganacsi iyo aqoon ku horeysa, weligeedna ku horreyn jirtay. Laakiin baryahan waxaad moodaa inuu isku darsoomay dhaqankii iyo siyaasaddii, mana ahan mana wanaagsana inuu isku darsoomo dhaqanka iyo siyaasadda. Waa in la kala saaro, waa in wadajirka dadnimada dadkeenna iyo jiritaankeenna asaasiga ah aanu ku wada shaqayno, taasaana muhiim noowada ah. Waxaa la yidhi guri haddii aan afaaska laga soo dhisin korka ma dhisno. Marka annagu isdhisno oo annagu istirxaan bixinno oo annagu aan cadaalad kula noolaanno ayaa midoobi karnaa. Midnimo ma keeni karto waxaan cadaalad lahayn. Hor dadkayga waxaa rog daamayaa inaad ka shaqaysaan cadaaladda iyo sinaanta, inaan wax walbanta aan wada mudannahay, inaan wax walbanta aan wada jecelnahay oon isla jeclaanno. Waxaan walaalka waxaad jeceshaa walaalkaa la jeclow. Waxaan idiin sheegaa abgaalow dhibaatada dhexdaada ka jirta adduunka dhan ay ka jirta male Soomaali waa jeceshahay abgaal. Doorashadiyaan ku hogaanay nugu dhowow alada oo xasan sheekh helay ama sheekh shariif helay amba cabdulqaadir uu helay, haddii la isku dhigto waa ka badnaayeen madaxweyne inyis doortaan soomaaliyana leeda daanu kuma lahayna. Waa na jecesha anugu waxaan isku diidaynaa marka hare abgaalo waxaan isku diidaynaa, ma isqaadannay, ma israacnay, ma midownay. Kor allah idinka dhigo, kala dhinna allah idinkala yaab. Golahana waa arkaya inaad taageerteen maaduhaygi ka gaarto intaan taaganahay baaba waa taageerno oo xadaarad lagu roogsatiin waa rabi lahaa. Calaadan muumin goobjoog, Muqdisho.